هي مانتا إن أنا صوب بغضي وأن صوب بغضي عينك يا سلوكتا وأنا هاي عينك أكلية وأح عينك أكلية وأنا قانو وحيك سوب برباريي وحيري يا ربعنا وحيك شيء وأنت عندك سلعة من كون ويك يركع أوه أو معلمتي أو فاروق، سوري ستاك. وحنا ويا الويل كان كل واحد كنت مستعمل بربارنتا أغونتا وكنتي تسيني هانجي في أول بقى dadka saboolka xarubtii laga qaado oo loo barbaariyo loo kuriyo waxbarasho loo siiyo nool loo siiyo waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysa seexan caruurtan calooshooda inay taabtaan maxaa yeelay ciidamada suurta ahay iyo talayaashii la foola joogi jiray allaha naxariista qaarkood waa dhinteena calooshii inay saas u taaban jireen sidii aabayaasheen oo kale yaan u sheegi jirnay inaan gaajaysan nahay iyo dhibkaan qabno iyaguna waxay noo xanaanin jireen sidii caruurtoodoo kale marka wiilkaan iga warqaba taliye waa mahadsan tahay sareeya guud bashiir runtii sida sharafta leh aad halkan igu soo dhaweysay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka cadaaladda jeneraal cabdullaahi elkajiir xeeraaliyaha dadka naga soo qayb galay xafladan aad ugu soo dhaweyseen sidii sharafta aad ugu soo dhaweyseen kulligiin waxaan ku salaamay salaanta islaanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii hawsha haysaan waa howl aad iyo aad u culus maxaa yeelay keliya ma aha idinku hawshiin inaad maxbuusyo aad ag taagan tihiin keliya ma aha waxaad qayb ka tihiin horumarka iyo dib u dhiska dalka kobcinta dhalinyarada soomaaliyeed oo runtii dee aanan waalidiin lahayn oo dee agoomo iyo ama dad iska tabardaran ah iyo dee wax soo saarka dalka sida anigu aan maanta arkay oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayo sareeyo guud bashiir runtii inta uu joogay ay muuqato hawsha hufnaanta leh ee wanaagsan uu qabtay iyo sida uu rabo in uu uga dhigo xabsigan xabsiga adduunka laga yaqaano xabsiga adduunka laga yaqaano waa xaqiiq waa meel ciqaabeed oo de magaci asluub baa la yiri anshax qofka in la baro asluubta uu bannaanka uu maaragtay kula joogi waayey dadka kula noolaan waayey in la ciqaabo waa wax jiro waaye laakiin dee waa qof bini aadan ah in xuquuqdiisa uu leeyahay in la dhooran waa muhiim talabaadna loo diyaariyo markuu ka baxo wax xirfad ah uu ku shaqaysto oo uu ku noolaado aysan noqon keliya meel lagu hayay ama lagu dhibaayey oo adduunka uga xirnaa keliyasa noqone meel loo diyaarinayo haddii uu ka baxo in nolol fiican iyo mustaqbal fiican uu helayo marka runtii waxaa maanta ii muuqda in ciidamada asluubta ay horumar fiican gaareen horumarkaasna uu ugu horeeyo runtii xanaaneynta iyo dhowrista bini aadamnimada maxbuusta waa dhab ninka maxbuuska ah dembuu soo galay dembiga in laga jaasiyo oo ummadda laga fogeeyo way tahay haddana in la xaq dhowro oo la ilaaliyo xuquuqdiisa bini aadamnimo iyaduna way tahay marka sidaan arkay dee maxaabiistii telefishino leh oo meesha dhexdeeda wax ku barta anugu waxaan aaminsanahay afrika inaysan ka jirin annagoo weliba 26 sano burbursanayni inaan loo diyaarin maxabiista afrika inta badan aan ogahay aniga inay tahay keliya meel ciqaaba oo aad loogu dhibo dadka loogu dhibo laakiin annagoo 26 sano burbursanayn sidaan u yiri oo dowladihii dee lasoo maray ahaayeen dowlado dhaqaale xumo iyo duruufo adag kusoo shaqeeyey haddana in la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay runtii waxaa iska leh
وحسكر أبال كذا إيوه هنتي بنا شهدا تليها عيدا إيوه ضد كل شيء قيدي وأنت فريق مالك أنا قبل ما كم حاجة لك بدون هاوش عن القبتين أو أدمل سو جرسيسين ودولتي إيوه ريسنا إيماشا سو جرسيسين وحاجة لك بدون كو هرتا هي كيرا كا هو أر كبعين إنسان إن وطفي عن إنه وفي عن أنسينه وحاكله وعن بلن قادة يا وإن تصدير إن قرب في عن وخر مرسن وهمتي أدو احتصار كدلك أفلات يبكشان إن هدو إلهي يرهدو سيدة ودخ سياحة بلن أن يبتي ذكا قادة له وعن بجت كدولة دعمل نزاين دول يخيطر له إن شاء الله وأنا أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.